waxay waxyaaba noocaasa tan yar baa soo galaya meesha maxaad giftiga u diraysa no isagu u haystaa adigu ma diri karaysid gaar xataa ma lihid jooji marka dadka nolosha meel ka gaadhay yandastaan inaad la googoodid no no laslama googey karayo laslama googey karayo yandastaan maxaad wax ugu dirays no aniga ma dalbanin just you know appreciation waaye okay adiga ma haysatid no problem shaqey xariiftan hardwork samey maxaa la dhihi jiray isa soo adkey markaa kadib wax waad diri karaysaa yandastaan waad oo dhahaa maxaa dadku gawaarida u gadanayaa anigu gaadhi ma haysto wadooyinkaad buuxinaysaan idinku wadooyinka joji waxaas joji weligaa noloshaada ha ka yeelin in dadka laysla googo okay haddaad aragto qof wax fiican wada oo maxaa ladhihi jiray waxaad rabtid wax adigu aadan haysan haysta waxaa la dhahdaa okay sidee aniga ku gaari karayaa sidee waxaan aniga ku gaari karayaa retouch is weary I don't know thank you okay so waxaa dhacaysa waxay tahay weligaa yaa laysla googoyn yaa laysla googoyn you know noloshan haddaad bitter le ahaato noloshan haddaad maxaa ladhihi jiray you know qalbi xanuun le kugu jira adi waayo goorme wax gaadhaysaa isheeg goorme noloshan maxaa ladhihi jiray intaad meel fadhiisatid addaysaa warni ani nololaan leeyahaan samaysanaya right nolol aniga leeyahay aan samaysananiyo koraan isu qaadayaa isbeddel aan samaynayaa dadkan kale waxbayga may gelin qof baad aragtay aad saaxiibaahaydun oo gaari fiican gatay let's say wuxuu gatay maxaa ladhihi jiray BMW X5 buu cash ka soo bixiyey waxaad dhahdaa sidee ku gaari karayaa waa xilligiisii wuu ogolow dadka xilligooda kaar ma lihi dadka caynayaadi sometimes mentality inagu jirta waa bulshosa waa laysla dhammaanayaa yandastaan waa laysla googo'ayaa always dadka kale markay xilligooda tahay no problem xilligaaga waa la gaarayaa jooji qalbi xanuunka jooji mataga ku haya yandastaan brother so always anytime keliya ma ahana barnaamijkan right keliya ma aha barnaamijkan wallahi soomaalida o dhan waa laysla googo'a ilaa daqiiqada ugu dambeysa maxaa la dhihi jiray waa laysla googo'aya right qofba wuxuu arkayaa qof ganacsi kala haysta oo ganacsigan maxaad u furtay maxaad u gadan weyday boos muxuu boos u gadanayaa waay waa xilligiisii stop that shit man just stop like please aan ku faraxsanaano dadka kale markay noloshoodu meel u socoto jooji qalbi xanuunkan iyo lala badan taadu haddaysan meel u socon adaa mas-uul ka ah cid mas-uul ka ah ma jirto brada cid kale oo mas-uul ka ah ma jirto stop that shit maanta dhan maxaa ladhihi jiray aad rabti inaad dadka madaxa ka gashid because of waxaad haysanin baa la haystaa waxaan haysanin baa la haystaa den understand then no just aqbal waxaad aqbashaa inay dadku noloshooda haystaan aadna taadaad haysatid wax kasta oo adiga kugu dhacayna adigu aad mas-uul ka tahay right waxaad aragtay qof maxaa la dhihi jiray aad saaxiibahaydeen oo shaqo fiican haysta lacag fiican soo gelaysa waxu toosan tahay ha la fadhiisanin xaasidnimo iyo qalbi xanuun waxaad dhahdaa sidee ku gaari karayaa waxaan sidee meesha uu taagan yahay aniga anoo waddadayda isticmaalaya meel ka fiican aan u aadi karaya okay weligaa firi nin malaay soo dabtay malaaygiisa ha ka xumaanin waxaad dhahdaa ibar malaayga sidaad ku soo dabatay okay ibar brada ibar malaayga sidaad kusoo dabatay ibar and we have to maxaa ladhihi jiray develop that mindset noloshaan haddii laysla googo'o meel looma socdo maxaan ku dhahay noloshaan haddii laysla googo'o oo laysku dheganaado meel looma socdo in la kalo koraa loo baahan yahay right because of ma rabtid inaad kortid dadka korayaad ku daba dhigan tahay dadka koraya waad ku daba dhigantay lagaama daba reebayo maadaama aadan awoodin huudhiska maxaa ladhihi jiray huudhiyada dil daanyeerka waxaad la istaagaysaa xalliga wuxuu waa qaali dee lacag ma haystay dhe aniga waxba ma haystay dhe baraad afka ay qalalan not waa qaali wax qaaliya ma jiraan it's just that adaan awoodin ma isla maalinka aad ka calaacalaysid tiishaad $10 ah waxaa jira nin gadanaya maxaa ladhihi jiray gaadhi 10 million ah come on mal let's be maxaa ladhihi jiray mas-uuliyadda aan qaadanno mas-uuliyadda si hoose aan u qaadanno anaan awoodin dheh ma awoodo supermarketkaa tagtay suma wax kasta waa qaali no supermarketka wax kasta yaa la qaali maaha adaan lacag haysanin
والله نولوشو وي أدكاتي نو نولوشو ما أدكاني أدا تادو دالن تهي مسؤوليات عن قاعدة نو برادا مسؤوليات عن قاعدة نو تشوتشي نولوشان فرافيكا نولوشان إسلاقوغ يكامي تشوتشي برادا وحاس تشوتشي أوكي حتى هذا تشوغين بوسيشن ما أنت aad maxaa la dhihi jiray kaad leedahay oo aad dad ku xirtid kaarkaas barnaamijkan aad taageeri karaysid gift ama dir ama waxba hadir waxaan waa peanuts waa waxaan ma aha maxaa la dhihi jiray it's just a token of appreciation brother okay clear laba xani layaashaan iyo maxaa la dhihi jiray ii sheeg ragga barnaamijka taageera ma wax kale it's just a token of appreciation xaliye thank you brother barnaamijkan waa ka qayb qaadanuna maahane maaha maxaa la dhihi jiray aniga waxa nagu sheegaa jir waya like waxaan waa sentiyaal I think 70% of this thing waxaan qaataa tiktok right cause waxaan hadday maxaa la jiray payment aa lahayd waxaa taagnaa lahaa meeshan maxaa la jiray 8 bari oo isbuuca ka mid a gaabi you understand so always haddaadan awoodda adigu lahayn aad ama qof gift u dirto ama aad wax ku gadato ama waxaas waa la gaaraya xilligaaga just jooji dadka waxaa samaynaya inaad ka dhigtid maxaa la dhihi jiray dad daalan aad ka dhigtid iyo maratay aad ceebeysid iyo waxaas dhaqankaas halaga weynaado halaga weynaado okay barnaamijka share garee follow samay like samay ya 70% ka mid ay qaataan tiktok ya that's true waxaa ma akhrina mowt وعم اخر نموذج رايت قولي فاي قولي وتا قولي ماني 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 قولي ماني استجي ترتيب تاعك جيب يا دبر جيب دكاسك قال مالك يا ولا غاريا كونغراتوليشن برادر يو انديرستاند يو دونت نو محل جري سم اوف اس ميش انت اغنى هيسان كسو غارني يو دونت نو برادر يو دونت نو هاسل كي محل جري هارد واغا يو شقده او اسو سبيي قفكاسي jooji inaad nafsadaada barbar dhigto qof kale adoo maxaa la dhihi jiray dabada dhulka ku hayaan waxba rabin inaad qabsatid jooji just jooji maanta nolosha soomaalida waxay la daalaa dhacaysaa waa isbarbar dhig waaye jooji inaad isbarbar dhigto dadka kale you don't know lifekooda you don't know meeshay ka imaadeen you don't know waxay u sameeyeen meesha ay taagan yihiin inay istaagaan so the only option markaad aragtid inaad taqaanayo gaari cash lacaga ka bixiyey ama maxaa la dhihi jiray dalxiis aaday the only thing aad dhihi karayso waa brother congratulation big up to you that's all okay that's all you can oh anigu ma maan aadine anigu ma sidan maase fuck you adiga iyo waxaa tahayba waa daalantahay adigu jooji qalbigan cusbadu ka buuxdo qalbiyadaasaana inagu badan brother like qalbiyadaasaana inagu badan gami jooji like weligaa qalbi cusbo ha noqonin weligaa qalbi cusbo ha noqonin haddaad aragtid saaxiibkaay oo dhar soo gatay adoo dhar soo gadan brothers congratulation ku dheh jooji qalbi xumada inaad dharkiisa eedaysid shaatigan xaliyow shaatigan meelahan ka bax waxaas isagaa soo gatay haddaadan adigu awoodin waa la gaadhayaa xilligaagii tartiibtaada shaqey brother okay hayd badanaa inaga buuxa nacay badan baa inaga buuxaa oo meeluu u socdo aan la garanaynin and you know what weligay ma arkin qof kale nacaya oo noloshan meel ka gaaray weligay ma arkin waan kugu celinayaa weligay ma arkin qof kale nacaya oo noloshan meel ka gaaray dadka xaasidiinta ah dadka wax nacaya dadka la googo'aya dadkan daalanee xarashka wada haya waa dad tacbaana oo wallaahaya kulli noloshooda fiiri you think inaan time haya aniga aan dad ku naco you think aniga time inaan ahaayo aan qof ka murgo maxaa dhihi jiray gaadhigu soo gatay wartayda ay haysataa howlahayga iga badan mashquulkayga iga badan brother you understand like u fiirsa adiga dadka la googo oo dhan qol mugdiyu ku dhex jiraa nolol ma haysto si aad dadka kale markay wax gaadhaan aad okay ugu noqotid warniyow taada hadda dhis oo bilow taada right taada hadda bilow hadda kor waxaan xustaa ninaan saaxiib ahayn wuxuu sameeyey hadda kor howlahan maxaa la dhihi jiray naagaha iyo waxaan aniga anoo yaraa bilaabay shukaansiga ithink 12 jir meelahaas aan markaa shukaansi ku jiray iyo maxaa la dhihi jiray naagaha baaba ay dhihi jireen wax hadda bilaabatay maaha xariifkan marka naagaha asaga lama hadlaan saaxiibana waa nahay maxaa la dhihi jiray naagahana maanta dhan xaliyo ku wareeriyeen mogta isku iskuul aanahay ninkan marka ima dhahayo warniyo waxaan naagahan maxaa la dhihi jiray sida loo kala tuuraya waxaan ibara cilmigan aan kaa faa'iidaysto ardaydaada iga midig ima dhahayo hadda kahor marka wuxuu u tegay mogta xariifadu
xilligaasaa shukaansanaya moogtahay keligeed ma ahayn uu tagano qofti wuxuu ku dhahay ninkaan cunaa weynaaday waaye naagihii eber uu ka dhigay naagaha dhan isagay rabaan ninkaan iskaga tago qofti buufiyano xariifadu waa taqaanaa naagahan emotional waa yuno basically markay naagahana ogyihiin ninkiinu labaxaniyood yahay sida xalliyo kale baabaag oo kale waxaa waxba kama qarnayso oo imaata waxay dhahday maxaa la dhihi jiray ii sheegeen daanyeerkanaad saaxiibada tihiin wuxuu taagan yahay ninkan iskaga tag iyo ninkan waa daalan yahay iyo ninkani naagu maxaa la dhihi jiray naaga badan buu haystaa iyo naaga badan baa isaga ka daba wareegaya waxaan ku dhahday hadda saad u aragtaa ninkaas waxay u dhahday ma aqaani maxaa sameeyaa ba waxaan ku dhalisan adiga anima howlahaaga wado mise asaga howlahaaga wado may adaa wado baaba lisanaan ku dha marka hawshiisa iskaga bax okay xariifkii intay u tagtay waxay dhahday ma taqaanaa waxaad ka xun tahay maxaa la dhihi jiray xaliye inay wax naga dhexeeyaan naaga fiiri marka lagu leeyahay seediga isku wajixumani naag walaasha isku moogtid been ma umalaysaa xariifkii u tagtay waxay ku dhahday waji malihiday dhahday ni xaliyaad rabtaa inaad maxaa la dhihi jiray ani asaga noo soo dhex kala gasho cadowga derbiyada soo jiirayana waaba adiga cadowga naga dhex bilowday waaba adigaba baraadano xariifkan qalbi xanuuna rag badan oo noocaasan u arkay qalbi xanuun baa bilaabay maadaama jealousy waay understand